weerar ku bilowday qaraxa oo lagu qaaday ciidamada Ethiopia ee gobolka Bakool. Muxuu yahay weerarkan? Maxaase u dhaliyay oo khasaaraha? Yaase ku guuleysa weerarkan? Muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa ila soco. Aynu ku bilownay warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerar ku bilowday qaraxa Miino oo maanta lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Ethiopia ee qaybta ka ah howlgalka Artemis, kuwaasi oo ku sugan gobolka Bakool. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa lagu qarxiyay inta u dhexeysa degmooyinka Rabduure iyo Waajid, waxaana kadib xigay dagaal toosa u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in ku dhawaad dagaal socday hal saac u dhexmaray shabaabka weerarka qaaday iyo ciidamada Ethiopia, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay dagaalkan ayaa guulo waaweyn ka kala sheegtay, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha soo kala gaaray. Xaaladda ayaa weli ka cakiran, waxaana howlgalladuse ay ka socdaan agaarka magaalada Xudur, halkaasi oo isku ballaariyeen ciidanka dowladda iyo kuwa Ethiopia ee la weeraray. Sidoo kale, weeraro kale oo qorsheysan ayaa uga gaal shabaab waxay ku qaadeen saldhigyo kale oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Artemis ku leeyihiin degmooyinka Qoryole, Baraawe iyo deegaanka Janaale oo ka wada tirsan shabeellaha hoose. Waxaa jira weerar kale oo ay ka hortageen ciidamada Artemis oo isna ka dhacay deegaanka Baladulaabiin oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose. Afhayeenka ciidamada howlgalka Artemis LT Kuul Cabdulaahi Xasan Ganaale oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay uga hortageen weerar abaabulan oo ay la damacsaneed ciidamadooda. Koreel Cabdulaahi Xasan ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkani ay ku dileen ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, isla markaana qayb ka ahaa weerarka gaadmada ah. Dhammaan weeraradan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan la filayo inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ay ka qaybgalayaan dalalka dariska. Balse ciidamada Ethiopia ee la weeraray ayaa waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ka soo hoyiyeen weerarkii maanta lagu soo qaaday oo iska caabin xoogan ay ka sameeyeen xoogii soo weertay Al-Shabaab. Sidoo kale, waxay carab ku dhufteen in rabaaxo xoogan ay gaarsiiyeen xoogii isku dayay inay dhibaateeyaan ciidamada Ethiopia ee ku sugan gobolka Bakool. Bakool ayaa aalaa waxaa saldhig ku leh ciidamada Ethiopia oo ka tirsan kuwa Artemis, kuwaasi oo markaasi howlo kala gaara ka fuliya halkaasi. Sidoo kale, ciidamadan oo ay garab siinayaan ciidamada dowladda dalalka Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ballaaran ka wadaan halkaasi si ay uga hortagaan weerarka ay wadaan khawaariijta, sidoo kalena ay rabaaxo xoogan gaarsiiyaan haddii ay isku dayaan inay sameeyaan falal amni darro ah. Weerar ku bilowday qaraxa oo lagu qaaday ciidamada Ethiopia ee gobolka Bakool. Muxuu yahay weerarkan? Maxaase u dhaliyay oo khasaaraha? Yaase ku guuleysa weerarkan? Muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa ila soco. Aynu ku bilownay warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerar ku bilowday qaraxa Miino oo maanta lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Ethiopia ee qaybta ka ah howlgalka Artemis, kuwaasi oo ku sugan gobolka Bakool. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa lagu qarxiyay inta u dhexeysa degmooyinka Rabduure iyo Waajid, waxaana kadib xigay dagaal toosa u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in ku dhawaad dagaal socday hal saac u dhexmaray shabaabka weerarka qaaday iyo ciidamada Ethiopia, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay dagaalkan ayaa guulo waaweyn ka kala sheegtay, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha soo kala gaaray. Xaaladda ayaa weli ka cakiran, waxaana howlgalladuse ay ka socdaan agaarka magaalada Xudur, halkaasi oo ay isku ballaariyeen ciidanka dowladda iyo kuwa Ethiopia ee la weeraray. Sidoo kale, weeraro kale oo qorsheysan ayaa uga gaal shabaab waxay ku qaadeen saldhigyo kale oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Artemis ku leeyihiin degmooyinka Qoryole, Baraawe iyo deegaanka Janaale oo ka wada tirsan shabeellaha hoose. Waxaa jira weerar kale oo ay ka hortageen ciidamada Artemis oo isna ka dhacay deegaanka Baladulaabiin oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose. Afhayeenka ciidamada howlgalka Artemis LT Kuul Cabdulaahi Xasan Ganaale oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay uga hortageen weerar abaabulan oo ay la damacsaneed ciidamadooda. Koreel Cabdulaahi Xasan ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkani ay ku dileen ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, isla markaana qayb ka ahaa weerarka gaadmada ah. Dhammaan weeraradan ayaa ku soo aadayo
هيدو هاتن لفليين وبلو دوجي غلوات يدقال كدين كال شباب كاسو يكتب غليان دلال كدريسكا وسيدة من إثيوبيا إلى ويريا يا وحي سيغين إني قولوا وين كسو يين ويري كيمان تلوسو قاضي ويسكعبن حوغني كسمين حوغي سو يرتي يا الشباب سيدو كلا وهي عرب قدرتين إن رباحة حوغني غارسيين حوغي سكودي إني دباتيان إذا من إثيوبيا كسو من قبل كبوكول بقول أي آلاء وحاسلي كله إذا ماذا إثيوبيا أو كتر سنقوة أتمس كواسيو ومركاسي هو لك لقارة كفولي هالكاسي سيدو كله إذا ماذا أو قرب سينيان إذا ماذا دولدة أدلال كسوماليا أي وحي هو لقلب العرم كوان هالكاسي سيدو ارتقان ارتقي ودان خواريتا سيدو كلنا يرباحا وقنقار سيان هدي اسكو ديان إني سميان فلال أمني درعا